jirkan jaraa'id uu ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Cabdillaahi Saxardiin Cadaani xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay inay xukuumadda Soomaaliland joojisay gabi ahaanba munaasabadii dabaaldega ID meega. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guaamiyey in tiinmey dabaaldegeedii iyo bukhaan bukhi aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sanad la soo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin in qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo beddelo gurmad abaaraha ah waxaa kaloo la go'aamiyey hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimada tahay ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hadday qurbajooga tahay meel kasta ay joogaan inay sanadkan kuntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay si adag ay uga fikiraan sida aynu gurmadka abaaraha uga qayb qaadanayno oo wax kasta oo dabaaldegaasa aynu u bedelno qaaraan ururin aynu dadkeena abaaruhu maxaan ku dhahday soo barakacay ee ay abaaruhu saameeyeen aynu maxaan ku dhahday la wadaagno. Dad badan baa jira oo xoolihii ka baxeen, hadday xoolo iibis tahay waynu dadka dib u xoolaynayno iyo hadday tahay sidii loo daryeeli lahaa intaba. Sidoo kale waxa uu wasiirku eedeymo kulul u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaridka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaa wax laga xishooda ah in Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ka tirsan xisbiga wadani, horena uu ahaan jiray wasiirka madaxtooyada, uu sheegtay fagaarayaal inuu kaga faano inuu isagu lahaa waxqabadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fuliyey, sida dhismaha wadooyinka faraha badan ee ugu horreysa wadada Ceergaabo iyo Buraysk ku xidha oo qaarna la dhammaystiray kuwa kalena weli socdaan, taasna loo dhammaystiri doono. su-aashu waxay imanaysaa waa hadalku uu noqonaya haddaad xirsaadu waxqabad kaa lahayd ama horumarka damuu ku raaco waa taa isagoo sidii u socda meel walba ay kasii fiicnaatay markaad adigu xilka haysay wadooyinkuna kasii tirabatee fulintooda iyo socodkooduna marka laysu qiyaasa adiga iyo kamaanta jooga aanay isu dhowin maxay isu taagi waayeen adigu haddaad ninka wax qabanaya tahay. Maray warbaahinta wax ka weydiisay ciidamo la keenayo magaalada Buu Hoodle waxay xukuumad ahaan kala socdaan ayaa waxa uu ku jawaabay: wallaahi waxaanu aragnaa qolyahanu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland way isyaqaaneen ciidankii Afrika ugu xoog weynaa ee Maxamed Siyaad Barre uu madax u hoggaaminayay Soomaaliya markuu hoggaaminayay ee Soomaaliland la dagaalantay cidda burburisay horta waa Soomaaliland wey. Ragga maanta Soomaaliya ka taliyana ha ku cibro qaataan baan leeyahay. Annagu waxaanu nahay dowlad iyo dad doonaya inay nabadgelyo kula noolaadaan jaararka maxaan ku dhahday Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan, laakiin waxaa naga go'an oo ballan qaada inaanan xuduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland cidna uga daba fadhiisanayn. Ciidan ragga soo arkay raggii wada way joogaan way nool yihiin, nabadda ka taliyaan u leenahay tiina idin ka baxan ciidan inaad geysaan oo dalka nabadiisa sugtaane Jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudahooda iyo dalkooda way sugayaa. Fariintaas waxaan u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarahan u diraynaa, ummadda Soomaaliya ku nool baan u diraynaa walaal. Waxaan doonaynaa inaan dad jaara oo saaxiibo leh aanu noqono. Haddii aad ka soo xadgudubtaan oo aad soo dhaaftaan,
oo aad islaahdaan xagardaameeya ama ku soo duula qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa hubaala inaad sidii kuwa hore ugu fashilmeen mid ka xun aad ugu fashilmi doontaa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsan TV, Hargeysa.